waxaan aad iyo aad ugu xunnahay in dad go'aanka ayaga iska leh oo dastuuriyan iyo siyaasiyanba u leh oo aan cawdoo dhan la fadhinay inay muuqatay go'aanka ayaga inaysan lahayn. Waa nasiib darro u soo hoyatay taariikhda siyaasadda Soomaaliya. Runtii waxaan jeclaa lahayn inay kalsooni isgeliyaan oo ay aaminaan inay talada iyo go'aanka dalka siyaasadeed ayaga leeyihiin. Laakiin qoraal kasta ama is-afgarad kastoon gaarno waxay ahayd in laga soo ansixiyo meel kaloo shirka ka baxsan, taasaana keentay inuu saacado qaato shirka oo dib loogu celiyo weliba iyadoo fariin qoraal ah. Taasaan u dulqaadanay, saacado u joognay, ciddii fariin qoraalka soo diraysana ay diiday in hore loo socdo. Ciddaasoo aad garanaysaan oo ah madaxweynaha xilkiisa dhammaaday oo gadaal uga dheggan dadka aan wadahadalka kula jirnay, waa nasiib daro runtii, aad iyo aad u xun, una soo haya taariikhda siyaasadda Soomaaliya iyo dadkii aan wadahadalka kula jirnay oo ahayd inay si saxa siyaasadda u matalaan, si saxana arrimaha doorashooyinka iyo wadahadalada iyo dhacdadii 19-kii Febraayo ay wax uga qabtaan oo ay matalaadeeda iyo maqaamkeedii miisaankeedaba ay yeeshaan. Laakiin taas ma dhicin.